ninkakani wuxuu ahaa mid kibir badan oo dadka ku jeesjeesa gaar ahaan dumarka maalmo kadib wixii ku dhacay halkan ka dhagayso qisadatan adoo ogaanaya waxa aysan ogaan dadka kale mid ka mid a magaalooyinka waxaa xukumi jiray nin amiira ama xaakim ah ama madaxweyne caadileh mashquulkiisii wuxuu galay markii dambe inuu dadka xaaladdooda ogaado oo u baarbaaro si danahooda u gudo uu soo jeedi jiray amiirkani isagoo raadinaya dadka qof dhibaataysan ama qof ka cabanaya cadaalad darro isagoo ilaahay raalli gelinaya kana cabsanaya ciqaabta rabbi iyo caradiisa sababtoo ah wuu og yahay xaakimkani inuu xukunka iyo madaxnimadu tahay ammaano luquntaada saaran hadduuse xaqnimadeeda ka soo bixinna xisaabta ilaahay agtiisa ay noqonayso mid adkaata caadadiisama ama dhaqankiisa amiirkani isagoo magaalada dhex wareegaya xaaladda bulshadana raba inuu egeego amiirkani ee isagoo aan la dareemayn ayuu markii dambe suuqa soo galay kadibishiisu waxay soo jiidatay nin kibir badan oo akhlaaqdiisa xun ay suurad xun ku dhejisay wejigiisa taasoo lagu garanayo ninkii madaxweynaha wuxuu la yaabay xaaladda ninkan iyo waxaa ka muuqda wuxuuna go'aansaday in uu ninkani soo qabto use ka fakan hase ahaatee waa dhuuntay sababtoo ah ficilka xun ee kibirka iyo dadkoo la xaqiro waa caado iyo dhaqan aad u fool xun oo qofka dhaxalsiinaysa inay dadku nacaan oo ay ka fogaadaan maalmuhuba ha isdaba gureen maalinkii dambe dalkii waxaa ku habsatay xaalad halisa abaar iyo cunto yari ayaa deegaankii soo wajahday musiibo abaareed ayaa ku habsatay dalkii taasoo keentay in cuntadii ama dhaqaalihii dad gooniya uu ku soo ururo hase yeeshee deegaankaasi dadkii degganaa fikrad wanaagsan bay sameeyeen wayna istaageereen iyagoo raba inay ka gudbaan kana guulaystaan xaaladda xun ee dadka dhammaan ku degtay hase yeeshee ninkii kibirka badnaa ee deegaanka caanka ka ahaa wuxuu waayay wax qacan u taaga xitaa lacagtiisa u wato wax wax ka iibiya ayuu waayey maadaama dadku ay garanayaan cuntadiina ay yaraatay ninkii waa xanaaqay xaaladday dadku kula dhaqmayaan ayuu ka carooday kadib wuxuu go'aansaday inuu maxkamad tago oo ninkii madaxweynaha uu dacwoodo hase yeeshee dadkii umaysa aabba yeeleen hanjamaaddiisa iyo kibirkiisa ninkii wuxuu aaday xafiiskii madaxweynaha isagoo ka dalbanaya inuu dadkaani ooga aaro sababta ay ugu diideen cuntada xataa uga iibsan waayeenna uu ogaado dadkii dhammaan waxay diideen inay ninkani la tacaamulaan ama la dhaqmaan hase ahaatee markuu xafiiskii madaxweynaha tegay ninkii madaxweynahana uu la kulmay wuxuu soo xasuustay madaxweynihii ninkani oo dhaqan xumada iyo kibirka wejigiisa ka muuqda ayuu soo xasuustay madaxweynahani oo ah ninkii hore ee maalintii uu arkay akhlaaq xumada iyo kibirka ka muuqata ayuu arkay amiirkii ninka kan markaasuu ogaaday in markaani ay u qalantaa munaasab ku tahay in asaga laga qisaaso oo kibirka laga jaro ninkii mas-uulka wuxuu gudagalay su'aalo inuu ku harqiyo ninka kan su'aalahaas intooda badan waxay ku dul wareegayaan sababta ay dadku u takooreen xaaladda xun ee lagu jiro iyo mucaamilka ay ka goosteen hase yeeshee ninkani wax jawaab oo qancisa ma sheegin amiirka uma sheegin su'aalahaasoo ka dhigay mid afkiisa xira ninkani wax kaloo u furan markuu waayey marna waa iska aamusaa marna wuxuu ku hadlaa ereyo aan la fahmayn eenta unbaa ka soo hartay markaas ninkan mas-uulka ogaaday in meesha u dambaysa nin kasta oo kibra akhlaaq xun ay sidaanay tahay wuuna canaantay dhaqan xumadiisu ku canaantay wuxuuna u caddeeyey in arrintani ay sababtay ficilladii foosha xunaa iyo kibirkii cawaaqib ka dhashay kadib buu u yeeray ninkii mas-uulka ilaaladii madaxtooyada wuxuuna ku yidhi kaxeeya oo iga saara bannaankana geeya ujeedka waxa weeye qofka tawaaduc muujiya oo aan kibrin ilaahay baa kor u qaada qofka kibir muujiyana ilaahay baa hoos u dhiga kibir la'aantu waxa weeye tilmaan wanaagsan mustaqbalkeeduna yahay mid qurux badan.